Somali Land oo gacanta ku dhigtay hub walxaha qarxay iyo rag weerar qorsheenayay dad caraysan oo ku qamaamay dabna qabadsiye daartii lagu kufsaday laguna dilay dibana Xamdi dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shaqaaqa ka dhacday degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose Ilhaan Cumar oo ka hortimid qorsho uu Mareykanka ku musaafurinayo Soomaali farabadan Silfa Romano haweeneydii hore loogu afduubtay Soomaaliya oo xil loo magacaabay midowga Yurub tijaabadii talaalkii COVID-19 ee lahakii oo dib loo bilaabay iyo markabka shahminta Turkiga oo ka laabtay aagga lagu muransan yahay ee badda Mediterranean-ka shirka u dhaxeeya dawladda Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa goor dhow ka furmay madaxtooyada qaranka Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta gudoomiyay furitaanka shirka wada tashiga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka jira kaas oo maanta si rasmi ah u furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho shirka oo ay goobjoog ka yihiin shanta madaxweyne ee dawlad goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu matalayo gudoomiye Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya si go'aan rasmi ah looga gaaro qusimaha agaasimaha warfaafinta ee xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dadaalka shirkaasi uu muddo soo socday madaxtooyada qaranka waxa ay soo dhaweeyneysaa sida madaxa dawlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ay uga dadaaleen ka soo qaybgalka shirka idoo haatan loo dhan yahay kamira dhalinta shirkan oo muhiim u ah hirgelinta arrimaha doorashada dalka ayuu yiri dhinaca kale Puntland ayaa ka hadlay shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dadka Soomaaliyeed agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada maamulka Puntland ahna afhayeenka xukuumadda Puntland jaamacadda Banaadir ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi looga hadlay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta ka qayb galay oo hadda socda shirka dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo hadda furmay oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya madaxweynaha dawladda Puntland waxa uu madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah kala hadlaya sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho wadar ogol oo la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda Puntland mar walba dadaal joogta ayay ku bixisaa hanaanka dhismaha dawladnimo ee Soomaaliya oo door weyn ay ku lahayd haddana doorkeeda muhiimka ay qaadanayso shirku maalmo ayaa la rajaynayaa inuu socdo iyadoo markaas kadibna madaxdu dabcan aan rajaynayno in mustaqbalka ay la hadlaan dadweynaha waxaana ka filaynaa wax wanaagsan inay mustaqbalka ka soo baxaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hor furitaanka shirka waxa uu kulamo hordhaca la qaatay madaxda dawlad goboleeda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo ku saabsanaa sida shacabka Soomaaliyeed oo heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan ee doortaan masuuliyiinta ee ku aaminayaan talada dalka waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa xilli muddo-xileedka madaxda dawladda iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka Soomaaliya uu gabagabay yahay waxaana shirka u furmay madaxda shanta dawlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isha ku haya xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyo Soomaaliya Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigtay hub walxaha qarxa iyo waliba rag weerar qorsheenayay Axmed Tifo ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya ugu yaraan ilaa iyo 13 qof oo looga shakisan yahay in ay maleegayeen weerar ka dhaca magaalooyinka Burca iyo Hargeysa hub iyo walxaha qarxa ayaa 8:40 saac la soo dhaafay ciidanka booliska Soomaaliland howlgallo ay sameynayeen lagu soo qabqabtay sida uu sheegay taliska booliska ee Soomaaliland taliyaha booliska ee Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Isaax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay ku raad joogaan baaritaano kale oo ay ku sameynayaan rag looga shakisan yahay in howlahaas ay ku guda jireen waxa uu sheegay in suuragal ay tahay raggan hadda baaritaanada lagu haya inay maleegayeen weerar ka dhaca magaalooyinka Hargeysa iyo Burco Maxamed Aadan Isaaq waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan raggan looga shakisan yahay in weerarada ay ka fuli rabeen labadan magaalo oo Soomaaliland dhaca waxa uu degniin u diray milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada kuwaas oo uu ku amray inaysan marnaba aqbalin in guryaha ay ka kireeyaan rag aan la aqoonin ilaa iyo warqad booliiska ka timaada waxa ay arrintan ay ku soo aadaysaa xilli saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee Soomaaliland ay hore u shaaciyeen ibn xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhinaca Soomaaliland kuwaas oo ka baxay dhinaca buuraleyda Galgala
ee Soomaaliya ee Puntland ay isku hayaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Dad caraysan ayaa ku qamaamay, dabna qabasiyay daartii lagu kufsaday laguna dilay Dhibane Xamdi. Awees Bashiir ayaa warkaasi noo haya. Dibadbaxani oo ahaa mid ay dhigayeen dad u badan dumar ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen kufsigii oo dilkii loo geystay gabadh yaray ee dhowaan degmada Waaberi lagu dilay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka dowladda waxay ka dalbadeen in si degdeg ah looga jawaabo codsigooda. Waxa ayna dhaleeceen u soo jeediyeen booliiska iyo laamaha ammaanka oo ay sheegeen inaysan weli waxba ka qabanin gurigii gabadha lagu dilay oo weli uu shaqaynayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in cadaaladda la soo waafijiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyay dhibaatadaasi. Soomaaliya dhibaatooyin ka jirta aad u badan yihiin. Maalin walba gabadha booto lagu dafaaya, maalin walba gabadha la qalanaya. Dabaqan hadda gabadha laga soo tuuray, waxaa jirta gabar kale oo ka horeysay oo laga soo tuuray. Dabaq waa shaqaynaya, hoteelka waa shaqaynaya, wax ka dhiidhiya malahan. Dowladdu kama hadlayso degmadii falka oo ka dhacay saaka wax ay qabato malahan. CAD-da wax oo jawaab kama soo saarin. Hadda nimankii falkaas geystay oo dhibaatada geystay aa la sii daayay. Askartiina markaa banaan baxna madaa ku soo baxnay, dadkeena dileen. We need justice. Madaxweynaha arrinkan ha ka hadlo. Sideeda labaad, waxaan ka xumahay inaan annaga dareenkeena intaan muujino aan soo banaan baxno aan ka xumaano ee taliyaha hodan degmada hodan iyo saldhiga Waaberi ee labadaba intayna jir dilaan ee xabsiyana geeyaan ayna xiraan. Taasaan ka sii xumahay. Waxaan ka xumahay dal shisheeye ma joogo, waxaan joogaa dalka iga hooyo. In jarkayga laygu dilo oon ku banaan bixi waayo oo xurriyada aan ku maro oo laygu gumaado kii wax sameeyey faldambiyeedka geystana ee la soo daayo waa waxaan ka xumahay oo maanta aanan liqi karin. Saaka waxaan u soo baxay inay Xamdi cadaalad hesho, horta Allaha u naxariisto qofkii dhinta uu ugu tagay. Waxaan u baahanahay Xamdi dadkii loo soo xiray waa la deeyey. Waxaa deeyey ninkan magaciisa muxuu ahaa Cabdiraxmaan deeyey. Wuxuu u deeyeyna waxaa waa caado qaati inuu yahay. Maanta haddii aan ninkaas arki lahaa horta maraba dadkan ma aysan cafiyeen. Haddii la arki lahaa Xamdi waxaa u baahanahay in cadaaladda la horkeeno wixii falka ku sameeyey. In cadaaladda la horkeeno waana ka xumaa kun iyo kow jeer. Saaka ilaa haddana waxaa u taagana waa banaanbaxa Xamdi darteed inay yeesho cadaalad. Ilaa aan cadaalad Xamdi ooga aragnana ma fadhiisanayna. Yaysa ka yaabin gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiyaha degmada Waaberi waana dili karaale, waana la dilay, waana la jirdilay. Jirdilaa nagu yaallo qof walba way dhiibaysaa, waana la xiray. Taliyaha Nadiid dilo ciidankiisa soo fasaxay oo nagu sameeyey jirdil. Wax aysan nagu samaynin malaha ulashii ay wateen xataa way nagu burbureen. Haddana waxaa u baahanahay inaanan fadhiisanin ee banaanbax aan sameeyo. Waa la xiri, waa la soo dayay. Haddana hadda dili xiri, waa la soo dayna. Yay daalin. Oo maanta u soo banaan baxay walaasheeya Xamdi dhibaatadii loo geystay oo aheeda kufsiga oo aheeda jirdilka oo aheeda dabaqi laga soo tuuray. Walaashaa marka hore Ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeyo. Waxay aheeda 19 jir, waxay aheeda ardayad oo dugsi sare ka baxday, waxay aaminaysay inay jaamacad gasho, nolosheeda mustaqbalkeeda wax ka aaminaysay. Waxaasaas u galo waa rag, waa la dhashay, waa u dhalay, way dhali doontay haddii uu Ilaahay u qadaro. Waa aftiga u yahay, adeera u yahay. Raggi Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ku ebtelay inay gabdhihii Soomaaliyeed aysan. Dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen dad caraysan oo kasoo horjeeday dhibaatadii loo geystay Xamdi oo ahayd gabar la kufsaday kadibna laga soo tuuray dabaq ku yaala qeyb ka mid ah degmada Waaberi. Walwarka duura idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Markaana dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay shaqaaqo ka dhacday degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Xasan Cali ayaa warkaasi inoo haya. Qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseen degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex martay ciidamo ka watirsan daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan la geeyey degmadaasi. Goob joogyaal ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseenta oo ka dhacday suuqa Muuri ee u dhow aargada degmada Walaweyn ee ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo kalax galay laba ka mid ah askarta sidaasna uu dagaalku bilowday. Inta la xaqiijiyey israsaaseenta ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamadii dagaalamayay, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo ka mid ah haween oo mid ka mid ah ay tahay haweeney xaaladeeda caafimaadna aada loogu diranayo. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana uu xiran yahay suuqa Muuri
oo ah halka ay labada ciidan ku wada dagaalameen degmada Walaween ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaal beeleedyo soo laabtay waxaan taasi ay sababtay in ciidamada dawladda ka tirsan la geeyo halkaasi si dagaalka halkaas ka dhici jiray loo joojiyo Ilhaan Cumar ayaa ka hortimid qorshe uu Mareykanku ku doonayo musaafirinta Ilhaan Cumar ayaa ka hortimid qorshe uu Mareykanka ku musaafirinayo Soomaali fara badan Raxme Maxamed ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Kongareeska Mareykanka ayaa si cad ugu soo horjeestay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka Mareykanka kaasi uu sababi kara in boqolaal Soomaali ah looga soo musaafiriyo gudaha dalkaasi dadka la soo celinayo ayaa badankoodu waxa ay yihiin Soomaali si sharci darro ku jooga Mareykanka kuwaas oo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya xildhibaanada Ilhaan ayaa ku dhaleeceysay laanta socdaalka iyo kastamka Mareykanka qorshahaasi oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19 qoraal ay soo dhigtay bartida Twitterka ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha musaafirinta kaliya aysan dhibaato ku ahayn shakhsiyaadka balse ay khatar ku yeelan karto Soomaalida isla markaana ay keeni karto nolol ama geeri Mareykanka ayaa waxa ku sugan Soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa aan sharci haysan oo waddankaasi si sharci darro ku jooga waxaana tan iyo markii la doortay madaxweyne Trump Mareykanka laga soo celiyay Soomaali fara badan Silva Romano habeenidii hore loogu soo afduubtay Soomaaliya ayaa xil loo magacaabay midowga Yurub. Jariiradda afka dheer ee Republic ayaa waxa ay shaacisay in Silva Romano habeenidii Al-Shabaab ka soo qafaasheen Kenya muddana lagu haystay Soomaaliya balse markii dambe la sii daayay xil loo magacaabay. Silva Romano ayaa u dhalatay dalka Talyaaniga waxaana ee la sheegay in loo magacaabay danjiraha qaaradda Yurub ee la dagaalanka Islaam Naceebka iyada oo ka qayb qaadanaysa mashruuc uu ururka midowga Yurub kula dagaalamayo Islaam Naceebka haweeneydan ayaa la sheegay in si aan qasab ahayn ay ku qaadatay diinta Islaamka muddadii ay ku afduubneed ama muddadii ay u afduubneed ururka Al-Shabaab iyadoo magaceedii Silva Romano loogu bedelay Caaisha mashruucan la dagaalanka Islaam Naceebka ee loo xilsaaray Silva Romano ayaa waxa ay ka bilaaban doontaa magaalada ay ku nooshahay ee Milan ee dalka Talyaaniga si ay u gaarsiiso wadamada kale ee qaaradda Yurub sidoo kale haweeneydan ayaa waxa la shaqeyn doontaa ama ay la shaqeyn doontaa ururo kale oo arrimahan loo xilsaaray kuwaas oo dhammaantoodba ku mideysan mashruucan oo lagu magacaabo Yes iyaga oo aruurin doona macluumaadka lagu taageerayo dadka la kulmay dhibaatooyinka faquuqa markaana qodobada caalamka ee warkeena markabka sahminta ee Turkiga ayaa ka laabtay aagga lagu muransan yahay ee badda marad Dowladda Griiga ayaa soo dhaweysay markabkii sahminta Turkiga inuu dib ugu laabto maanta qayb ka mid ah meelaha lagu muransan yahay ee bariga Mediterranean-ka taa oo xudun u ahayd iskahorimaad xagaagii u dhaxeysa Griiga iyo Turkiga oo ku saabsan xuquuqda tamarta. Markabka cilmi baarista ayaa dib ugu laabtay meel u dhow degada koonfureed ee Turkiga markii ugu horeysay toddobaadyo kadib markii Turkiga uu ku dhawaaqay bishii Luuliyo inuu u dirayo markab si uu uga shaqeeyo biyaha Griiga ay ku andacoonayaan inay yihiin awooddeeda gaarka ah. Tani waa tilmaam wanaagsan waan arki doonaa sida tani ay u kobciso qiimeynta saxda ah ee la sameeyay ayuu yiri afayeen u hadlay dowladda Griiga muranka ku saabsan keydka saliidda iyo gaaska ee laga yaabo inuu dhaliyo in wadamada NATO gaar ahaan kuwa xulafada la ah Turkiga iyo Griiga labaduba ay u diraan maraakiib dagaal aaggaasi lagu muransan yahay halka oo mid kastaba ay ku soo bandhigayso cududeeda gaarka ah si ay ugu andacoodo sheegashadooda NATO ayaa soo faragelisay arintan waxa ayna abaabushay wadahadallo u dhexeeya militariga labada dal si looga hortago isku dhacyo hubeysan oo dhici kara